kulanti wacno wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo ku eegi doono xiriirka dib u soo laabtay ee Soomaaliya iyo Kenya xiriirka labada dal ayaa xumaaday xukuumadan tii ka horeysay hoggaaminayay maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo markaas gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan la yeeshay dhigiisa waxaana markaas dib u loo soo celiyay xiriirka xumaaday waxaa jira markaas qodobo la is afgartay oo markaas ay kala saxdeen labada dowladood waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah dib u soo fasixidda qaadka Kenya oo markaasi hore u istaagay iyo Soomaaliya markaasi Kenya u dhoofi doonto kalluunkeeda waxyaabaha kale la xuskar waxaa kamid ah heshiiska laga gaaray in la iska kaashado arrimaha amniga dhaqaalaha iyadoo sidoo kalena diirada la saari doono in dadka Soomaaliyeed oo intooda badan maalinba u safra dalka Kenya loo fududeeyo dalka gulka waa dalku galka Kenya oo dhibaato fara badan markaasi ay kala kulmaan qodobkaas ayaa markaasi wareysigan gaarka goobjoog aan ku eegi doonaa waxaa markaas Skype-ka si toos ah waddanka Ingiriiska ugu jirto Dr. Reeso Marian Haaji Cilmi oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed xilal kala duwan ka soo qabatay dawladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale waxa la fogaartaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya Dr. Reeso Marian ku soo dhaw goobjoog Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waan dhawahay Liban adiga iyo waxaan salaamaa dhalinyarada goobjoog ka shaqeysa waa dhawaa fursadaada ku saabsan in wareysiga inaan naga aqbashid bal xiriirkii Soomaali Kenya oo hore u xumaaday dib ayaa loo soo celiyay sida la socotid waxyaabo badan oo markaas lagu heshiiyay jiro bal horta sidaa u aragtaa sidaas ku wala muuqdaa xiriirka labada dal ee soo laabtay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wa sallam waxaan horta dhamaan salaama umada Soomaali geeska ay joogaan dhulalka maaragtay Soomaalida ay leedahay ummadda Soomaali ku nooshahay waxaan ku salaamaa qolka Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama bacdu waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah waxaa maaragtay loo baahan yahay marka hore inaan xoogaa hordhac siyaasadeed ama maaragtay falanqeyn siyaasadeed in marka hore la hordhigo dowladda Xasan Sheekh oo hadda curatay oo labada bilood jirto horta waxaan ugu hambalyeynaa dadaalka ay dadaalayso inay geeska Afrika siyaasadii uu ku soo galay oo aheeday Soomaali heshiis iyo adduunko heshiis la leeyahay inuu tallaabadii ugu horeysay oo ummadda maarti u muujiyay asagoo safarro badan ku fuliyay dalal badan oo xoogaa dhibaato naga dhexaysa oo dhibaatadaas ay ugu wacneed dawladdii ka horeysay asaga shantii sano oo dowladdii maxaad farmaajo dhibaatooyin badan oo xiriirka dibadda nooga yimiday inuu maaragta ku dadaalay oo oofiyay axdigii iyo ballanqaadkii uu sameeyey aad iyo aad ayaan maaragta haddaan nahay shacabka Soomaali ama aqoonyahanka Soomaali ee siyaasadda falanqeeyo aad iyo aad ayaan soo dhaweyneynaa arrimaha sababtoo ah waxaan ognahay markaan wada hadalno dadka maaragtay oo siyaasadda maaragtay xulo in Xasan Sheekh maanta afartii sano madaxweyne soo noqday iyo shantii sano mucaarad ahaay oo ummadiisa ku dhex jiray wuxuu ka dharagsan yahay baahida Soomaaliya ee qabto maxaa ka mid ee baahida wadan hadduu calan leeyahay uu dhul leeyahay uu bad leeyahay uu dowlad yahay wuxuu u baahan yahay marka hore inuu xasiliyo muxuu ahay siyaasadiisii amnigiisa security and stability oo maaragtay dalkiisa inuu marka hore xasiliyo marka labaadna inuu daris wanaag raadiyo dowlad kaligeed ma taagnaan karto haddaan dariskeeda iyo heshiis la ahayn sidaa ogtihiin Kenya ayaan ku soo noqonayaa Kenya markii Soomaaliya burburka ka dhacay iyadoo hore annaga aano dhul naga dhexaysay oo dhul dhano badan oo Soomaaliya leedahay oo maanta baddi ay ka mid tahay maxaa la dhahaa agagaarkeeda ayaa waxaa dhacday burburkii in Soomaali badan 160 waan oran karaa inay u qaxday dalka Kenya bilxaqiiqa dowladda Kenya biriga kow 1991 ilaa hadda soo jirtay aad iyo aad ay u soo dhaweysay haddaad aragtaan muxuu ahaa waddanka Nairobi ama Kenya oo dhan Soomaaliya ku badan intereskeyna yaallo ummadayna degan dhaqaalaheyna maaragtay Soomaalida ayaa halkaa ka socdo marka horta inaan kala maqnaano oo aan dagaal ku jirno ama mid diblomaasi ahaado ama mid maaragtay muxuu ahaay hubaysan ha ahaado horta ma habboono siyaasadda Xasan Sheekhna maanta
سومالي هشيس يو أدونك هشيس لليهي إن لقهادو تلابوين كاسي سودو وينتا إتوبي هاهاتو هاهاتو مارتي محوها والالهين جبوتي إن لهاقاتيو حرير وناكسن إن لإستابلس غريو أيان لباهيهي وان كتاغير إياه عانيقو شخصياً أرين تانيتو إن كستون رونتي آن أهيددك كأولو ليو وحالي إرادة قادك لكن وحان قودهان وفلانقين ناكو إتومن كقوضو رونتي هورتو أمنيق وانبيد مهيمه أمنيق لبادددل إي أمنيقو نولادان ويمارهتي إسفرقلينين ولو باهيه واحد نوقت هاي جيسك أفريكا بريهان وحان كمارهتي قلانقل كردو قولاد اللي يرهدو مارهتي أرقاقي حسادا مركا إيري وديجير أغشا قيان ويمارهتي محو هاي لدقا لبان وشي لو باهيا إنكستو أو وحيابا بدن قلادات بدن أما أمريكا أهاتو أما كينيا أهاتو إي حدودها آدي آد وقال دمان حق أمنيقا أيغو مارتي ورانا أي شباب بان لدقا لبين أي شعبكا جدو أو كالي أي آد ومارتي ديارده وقرا عانو هالكا سيفيليان بدن كودينتو مركا هذا نوعاس إن مارتي مدحوينها أو آدي آد وقال هادلو أرجع حسن للدجالن كذا ما هالشعب الصومالي إن لبابا شو وأن كنت أجر سنة هاي أمني إن ما رتحرير وراك سنة لقيا شو إن محو هاي دقالها أنا إيو إن هدي ديارده إن لسفر موية دول كي بول حاو ولا جن عسنت جرا الصومالي إيه كينيا إسداف سنجران هذا واحد دول يرا مجرو وهاي نقول وأن هوده هالشيء سهوده إنه ما رتك دحدعه لبض الدولة ديت إلا سوسو دوادو ومارتي محوها هشيس كدعو ومدي مدي آدي آدلو غبا هيا آدو ما سنتا إتكتور إسو مركا الفوري هشيس كاي غارين لبادة دل وحيابها أغوري وحا كميد هاي دي بصوفة سحيدة شاتي كي يوغري لو تشوشيي سلوكا لسوامالي وحيابها مركا سلو أغلاد وحا كميدة إن كلوم كيدي يقلو في سو دلك كيية لفوض ديو دلكو غلك كيية دادك سواماليات غيبوه دكال دوان kuwaas dhibaatooyin far badan kala kulmi jiray markay Kenya safrayaan markay la fiiriyo heshiiska si guud Soomaaliya faa'iido ku qabto maxay tahay qasaare bismillaahir rahmaan rahiim horto wax walba qasaarihiisa iyo faa'iidiisa waa in la fiiriyo sidaan hore kugu sheegay aniga horta dadka jaadka la jirmi laakiin haday danti meesha gashay oo xiriir hore jiri jiray oo intaan ku garaacsanay Soomaaliya oo qaadkaas la keen jiray دولة كينيا لعب فرب بدن بكرة سوقشة. يدا وحي سارة سادير دا برايمري جدا نيت كوحوية إن قاد كصومالي إيه كجدته أو قبل كو كبر حي سدد أكتهن بريهان أي أباركو هبستي أو وسير كمحو هاي أو كل كذا شيء قبل كاس أو ألا لينا سدي قاد كلو جسوع إلين لهاي صوماليا قاد هرتوا وحل سوع الشبه لكن هذاني وحواي السياسة دي بمشى قشاي أنا جا وحن strongly advise كرينا هدان هاي ده كأقول يهان كصومالي إن أنا قاد كحوجيسة لو سارين جناس كلام وح كجرا إن ليش ويدارتو أريمو بدن أو جناس أو كم ده كلونك كيا بدأ هذا كلون ويلا ده وح مركه باله مسؤول جمان لعقت millions of dollars كأو daily كسو قلي سقاط ككينيا إيو غنعسي ككلون كأو كينيا لغينا ميسور ديكمان واحوط إلا فيري واو check and balance لسا بيو إن غنعسي دي كلو فراح بدنا إي إيمانا ينا محوة هاي واس كعادي تاس لكن ماشا لعقت الصومالي أغب حيسو إي كينيا نقبال وين كوقبتو إلا حد مانتا أنغو هادا كينيا iyo Soomaaliya leesku haystay arrimaha ee Soomaalida leedahay dhul ee Soomaalida leedahay bad ee Soomaalida leedahay lagu andacooday waxaan idin xasuusanaa madaxweynihii oo dacwada geeyay ICJ horta waa madaxweyne Xasan Sheekh Kenya maanta sidee baaratay u ilowda bada oo looga adkaaday waxa uga muhiimsan daily millions oo maali walba qaadka ka soo galahay markay fiirisay uga muhiimsanaade way wili herdidi waa naga dhaxaysa waa laga qaaday laakiin haddana iyada markay cabirtay waxa uga badan millions kaas lacag oo ka soo galeeso qaadka marka waxaan dawladda Soomaali kula talinaya
أما ما أرتي أي تهاي بواجب مقدس ورقات كان لعاج تكسو قلي سمالي والبو ومدى سمالي عافي ما درؤية لعاج جاب كيرا كقبحيسو ما أقل متى كلونك أنجيني نما لسو بربر ديك كرا تاسواي مدى أن يعني دولة حسن شيخ أن لأن هاي آدها اللوغة فيرصدو لكن إن علاقات لنسميستو وليسو سو نقضو علاقات كي عذاودي لبابي يعني قوان آمسان هاي gobolka ee lagu maamulo wada jir iyo wada shaqeyn inaan cidna cid kale gubaysan ama santa aan aad u maasantahay aan waxa jirtay aan Kenya iyo dalkeena waxa markaas ka jirtay dacwad dhanka badda ah maxkamaddu waxay u xukuntay aan murankii markaas Kenya ee gelisbiya Soomaaliya Soomaaliya la xukumay Kenyana way diiday go'aanka maxkamadda aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arinkaasi shardigaas inuu ku xiro soo ma aheyn dalka Kenya oo ay markaas ogolaadaan go'aanka maxkamadda maadaama ay hore u diiday bal arintaas ay kuul muuqataa walaahi liban horta siyaasadda waxaa lagu jaangooyaa adduunka dhan horta siyaasadda dan joogtay leedahay saaxiibtinimo joogta bala hadba marka meeshii dantaada ay ku jirto ayaa ma aragtay ay siyaasadda kugu hoggaamisaa aniga halka hadda waxa iiga muuqdo dawladda Soomaaliya waa ku guuleysatay inkastoo aasaaskii horena ay ahayday dawladdi Sheikh Sharif qaladka inay ayaga galeen oo ay badan sheegatay Kenyana markaa waxa u muuqatay Soomaalida ciiftay oo burburtay oo civil war ragaadiyay iyo maareeyay argagixiso inay ka faa'iideysatay ee damacday laakiin Ilaahay bay mahad u sugnaatay faa'iideysigaas waxa ka dambeeyay dawladdi Xasan Sheekh oo maareeyay tii hore ICJ ga maartay muxuu ahaa u dacwootay iyo dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoog u waday arrinkaas oo si amba qaaday ilaa ay maxkamada ICJ ku xukuntay xaqeedii dawladda Soomaaliya u xukuntay dabcan dawladda Kenya ma jecleysanayso laakiin waxa iskeeda arrin si hadii afka qalaad lagu sheego adventurism yaani biimo bal hadda heshanayso isho oo hayso hadii laga qaatana iska sabar ayay ka ahayd waxa kaaga daliil ah hadii wili arintaas ay gubayso Kenya ma ay dhahayn Soomaaliya nala heshiya qaadkana naga qaata xiriirada kalena aan soo celin oo yaryar sida baasaboorada iyo diblomaasiyada iyo umada Soomaaliga maaratay muxala socdaaladooda waxa oga weynaatay waa sidaan aniga qof binaaadan aan u cabirayo maxay ahayday inuu Soomaaliya la heshiyo uhuru inuu qaad kale oo dakhliga ugu weyno muxuu ahaa reer Kenya kasoo galaayo inuu ku fushado dabcan haddii la raaco eelasha hal qodo way ka badnaan kartaa lacagta qaadka kasoo galaysa laakiin waa loogaga adkaaday waxaana noo sheegi karo inuu maaragtay aad iyo aad u rabo inuu Soomaaliya xiriirkiisa la ciso waxa noo sheegayso dadaalladii uu sameeyay maalintii caleemasaarka iyo maaragtay marxabeynta uu sameeyay iyo casumada degdegga oo loo fidiyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka aniga waxaan u cabiranayaa waxyaabo waxa jirta la yiraahdo tacit consent waa ogolaasho oo aamusan oo aanan la sheegaynin inay arrinta badal noqoto way guusha umada Soomaaliya ayaa heshay awaa tahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Kenya doorashooyin ayaa soo socda oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta xilka ayaa kasii dhamaanaya falanqeeyayaasha arrimaha gobolka waxay leeyihiin dowladda cusub ee dhalanayso ayaa wanaagsan in lala sugo go'aanka heshiiska sidaa u aragtaa arrintaas boqolkiiba boqol waa kugu raacsanahay aniga afkaartayda iyo dad badan oo maartay Soomaaliyeed oo siyaasadda bahal dhaha falanqeeyo way fiicneed in mudane Xasan Sheekh Maxamuud sugo labada wiig oo ka dhiman doorashada laakiin waxaan kuu sheegaa waxyaabo waxaa jiro oo ma aragtay mabda' guud no matter madaxweynahan hadduu baxo ama mid cusub yimaado ishuuyada ay ka wada hadleen aniga sidee caqligayga maxaa dhahaa ii sheegaayo waa ishuu kan kale oo imaan doona nafteeda qusaynayso qaadka dhoofintiisa dowladda Kenya dagaal kasta iyo dariiq kastay u galeysaa inkasta ay qurux badneed maadaama mudane Xasan Sheekh Maxamuud laba bilood keliya oo magacaaban yahay inuu dhiggiisa kaloo imaan doono oo maartay sugo way ku qurux badneed haddana laakiin anigu wax mushkilo ah uma arko sababtoo ah siyaasadda qaadka iyo
لهشين تصوماليا يو محل فرطانك جناسجة يو محل ده ها حقيقين تأمنك الدلك وأرجع جحس لجلد دجال مايو كل جود كان إيمان دانو إيه كان هذا سيس عدا سيس عدا وي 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 وده قصيصة شعبك كينيا aliyad oo farabadan ayaa ku daawanayo oo markaasi heshiiska labada dhinac si fiican ula socdo waxaan is weydiinayaan bal waxyaabaha ugu waaweyn Soomaaliya ee ka faa'iideeyso xiriirka marka la fiiriyo ganacsiga marka la is dhaafsanayo oo waxyaabaha Soomaaliya hadda ugu muhiimsan waxa kamid ah kaluunka inay Kenya geyso iyo safarada markaasi dalka gobolka Kenya in la fududeeyo oo markaasi dadku ay dhibaato farabadan ku qabeen markaasi kooban bal shacabka faa'iidooyinka markaasi ay arrimahaasi ka heli karaan si kooban maxaad ugu jawaabaysaa horta sidaan ku sheegaybo stability-ga iyo nabadgelyada gobolka maxaa la dhahaa geeska afrika inay horta la sugo waa mid loo baahan yahay kenya u baahan soomaaliyana waa u baahan tahay ethiopiana waa u baahan tahay yacni dowlad walbo in stability iyo security laga abuuro iyo cilaaqaad wanaagsan iyo xiriir wanaagsan waa loo baahan yahay sidaan horey kugu sheegay annaga faa'iidada ugu weyn oo aan rabno inaan ku sugno xiriirkan soo cusboonaaday kenya iyo soomaaliya waxa ko ugu horeyso shacab baa meesha naga degan soomaaliyada ku qaxay 30 sano ka hor dhaqaalahoodii dhan baa ku xiran meeshay degan yihiin haddaad nairobi tagtaan qofkii tago wadaarkay nairobi inay tahay half mogadisho horta in maaragtay nabadgelyadooda iyo dhaqaalahooda la ilaaliyo ay dowladda ammaan siiso waa mid loo baahan yahay dowladda soomaalina inay ku dadaasho waaye safaaradda soomaaliya marka labaad ganacsigan labada dhinacbo sidaan kuu sheegay qaadka ayaa ugu muhiimsan waxa hadda nairobi kenya shidaayo ilan bad bay leeyihiin waxaan weydiinaynaa dowladda soomaaliya oon ku celinaynaa waxay tahay shacabka soomaali kalluun oo technology horumaanta u safriyaan ee boqolaalka milyan oo qaadka kasoo galaa ila eg annagana naga soo galayso horta maxalaa farsamadaas weli ma hayno technologyga waxayna ku xiq inay maaragtay aan technologyga maraakiibtii maxuu ahaay frigideeradii iyaga abuuraan waa in la fiiriya qaadka oo caafimaadka iyo jeebka u daran iyo annaga waxa aan geynayna waa inay isu barbar dhignaadaan anigu taasan aaminsana faa'iidada intan kale qodobadan 11-ka inta kale waa iska wax caadi ahoo maaragtay amniga iyo dhaqaalaha unbaa meesha ugu muhiimsan iyo nabadgelyada iyo stabilityga marka faa'iidada way imaan doontaa laakiin hadda waxaan sheegayaa faa'iida waxa ku qabta dowladda kenya oo qaadka laga aruursanayo to be honest faa'iido kenya ku qabta marka waxaan dowladda soomaali faraya anigu dee qof shaqsi baan ahay ha laysu barbar dhigo waxa ka soo galaayo kenya qaadka iyo waxa soomaaliya ay maxala dhoofinaysa waxa ka soo galaa in laysu barbar dhigo waa aad baa umahadsan tahay tiktoris taasina waxay ahayd doctoreso mariyan xaaji cilmi oo markaasi kamid ah aqoonyahanada soomaaliyeed waxaana ka wareysanayay bal faa'iidooyinkii khasaaraha soomaaliya ku qabtay heshiiska ay la gaartay dalka kenya oo xiriirkoodu muddo u xumaa balse isbuucan dib soo laabtay waa ku mahadsantihiin wareysigeenna sidaas iyo nabadgelyo.